Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad iyal meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka ee guud ahaanba caalamka kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa ee daafaha adduunka ma naga soo gaadhay oo abaana kore idinka imanaya xarunta koowaad ee TV-gu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana warkeed la socosiin doona anigoo Sakariya Sudeys, iyo qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maayar Cabdiraxmaan Sultoonka oo isaguna dhagax dhigay buundo cusub oo isku xidhdhanto qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa; dadweynaha deegaanka Dila ee degmada Boorama ayaa walaac ka muujiyey cudur ay sheegeen inuu ku dhacay xoolaha oo ka dilacay deegaankaasi; ururka Boko Haram ayaa iguna 7 qof ku dilay xuduudda u dhexaysa wadamada Nigeria iyo Cameroon; wadanka Kenyana waxay gacanta ku dhigtay sakaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Kuwaasi daawad iyo waqar ka mid ah qodobada warka. Imikii haatana waxaad u diyaarisaan warkii oo faahfaahsan. Mayorka caasimadda Soomaaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soltelko ayaa isaguna maanta waxa uu dhagax dhigay buundo cusub oo isku xidhi doonto qaar ka mid xaafadaha gudaha magaalada Hargeysa. Maayarka caasimada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiye Soltelko oo wehelinaya gudoomiyaha degmada Gacalibeex ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay buundo cusub wadadaasi oo isku xidhi doonta xaafadaha Faarax Dhagasiin iyo Giirashawaadan. Waxaana qoreen halkaasi ka aday qaar ka mid ah dadweynaha degan xaafadda Faarax Dhagasiin oo u mahad celiyay maayarka caasimada Hargeysa, sheegayna inay wadadani baahi weyn u qabeen. Sidoo kalena waxay maayarka ka codsadeen inuu waxqabadkiisa bartaasi uu ka sii wado markastana ka warhayo dadka tabaaleysan ee u baahan wadooyinka. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynaha xaafaddaasi: dowladda iyada shaqaynaysa, dowladdu aad bay u shaqaynaysaa, maanaan kacneen. dowladda horea ka shaqaynaya meeshan, shacabku wuxuu ku kacay waa waxqabadka dowladdu ku kaca. marka waxaanu ka codsanaynaa inay annagana na garab siiyaan oo na gacan siiyaan oo xaafad iyadan weli hore looma arag, weli lama eegin. waxaanan ka codsanaynaa maayarka, maadaama aan intii kale hoola aanu qabanay waddadii xaadnay, inay inta harsan dowladdu noo dhammayso, wixii karaankeenana aanu keenno haddii alla ka dhigo. waagun bay ka tolantaa, dan yar bay ka tolantaa xaafaddu. waxa weeyaan xaafad waa iska dulman tahay, dunuubtaa laga kala qaado oo waxa la ogaado oo tijaartood ha ogaato oo waxqabadkood ha ogaadaan oo halkay xaafaddu taagantahay la ogaado. iminkii iyo iminkana diyaar baanu nahay, dowladda oo mahadnaqanaa, siilayaan u mahadnaqanaa, maayarkaan u mahadnaqanaa, gudoomiyahaan u mahadnaqanaa, wax walba aan u mahadnaqanaa. dhanka kalena maayarka caasimada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiye Soltelko isaguna halkaasi ka aday ayaa u mahad celiyay dadweynaha xaafadda Faarax Dhagasiin sida wanaagsan ay iyaguna isku soo abaabuleen ula shaqeynaya dowladda hoose. waxaana uu sheegay inay dowladda hoose markasta diyaar u tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda caasimada magaalada Hargeysa. waa kan maayarka caasimada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya. run ahaantii halkaa iminka aynu kasoo noqonay laagta magaalo dhan oo ka shisheysa way ka xidhan tahay magaalada, laysuma tallaabi jirin iyadoo xilli hoobaadkii dhow yahay. halkaa buundadii inaanu dhigno waan idinka ballan qaadaynaa saamka, waayo dadka ka shisheeya ma aha uma dadka ka sokeeya, inay iskuulkii baa meesha ah oo ciyaalkii ciyaal iskuulkiina halkaa ku xidhmaan xilliga roobka, aad bay u adag tahay. run ahaantii buundadaana waa la dhammaynayaa, wadadanna innagoo iskaashanayna insha allah dhammayn doona haddii alla yidhaahdo. aad baad u mahadsan tihiin. haddaba isku soo wada duuba dowladda oo siyaasimada magaalada Hargeysa ayaa markasta ku howlan sida ay markasta u banayn lahayd wadooyin tayo leh amaba ay kor ugu qaadi lahayd bilada caasimada Hargeysa. wanagiib Cabdilaahi, Bulsho TV. daawadayaal qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah: boqor cusmaan ow maxamuud buurmada oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliland oo maanta qaar ka mid a warfadyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ka deegaan ahaan ay taageersan yihiin in muddo 2 sano loo kordhiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoona sheegay in arrintaasi muddo kordhinta ah uu kala hadlay xisbiga mucaaradka ee wadani. arrimaha Soomaalilandna waxa iskale komishinka iskale, komishinku haddii uu muddadiisi ku qaban kari waa inuu guurtidaa iskale, taas waa taa. aniga mowqifkayga horaan uga hadlay, wax badan baan ka hadlay. ninkii ugu horreeyey u soo jeediyey qolada wadani oo aan aad saaxiibo u nahay baan waxaan u sheegay, ku yidhi baasha haddaad doonaysaan in haddii aan laba leeyahay si fiican wax u dhacaan, iyadoo sayrar badan aynu ka eegayno iyo koonayaal badan aynu arrinka ka eegayno ka milicsanayno,
waxa fiicnaan lahayd odaygu maadaama uu soo shaqeeyay oo si fiican u shaqeeyay laba sano in loo kordhiyo taawan qaba anugu ka beel ahaanna waanu qabnaa anagu inaan in loo kordhiyo laanna waxa weeyaan cabdiraxmaan axmed cali laba jeer baa mar doorashadiisii hore iyo tdb loogu celiyay madaxweynaha markii hore aynu mar labaad aynu dooranay mar rabe ligmado lagu doortay marra lagu doortay burco maxamed ibraahim cigaal waxa weeyaan dee koroorsimada dhowr jeer bay ahayd daahir riyaale saddex jeer bay ahayd annagu ka beel ahaan talada nooguma jirto qorshaha nooguma jirto shan sano inuu odaygu kaga tago ama lagaga tago ama reer ahaan ay kaga wareegto qorshaha nooguma jirto waxaan leenahay soomaaliland ha xijisato waa la kordhinayaa qorshaha saasaanu annagu wadnaa laakiin yeelkaneedee wixii kale haddana kama boodayno commishinka guurta rajo fiican baanu ka qabnaa waayo dee soomaaliland wixii xeer u ahaan jiray iyo sii jiidayso belana ma dhacayso haddii la kordhiyo waxba ma dhici jirin iminkana waxma dhacayaan ciddii ka leexisa waddadii hore ay wax ahaan jireen ya marka cid loo kordhiyo cidda taada joogi maysana iyadaa og meeshay wax ku waddo iyo siday wax u wadayso waa khasab in la kordhiyo baan leenahay anagu ka beel ahaan laakiin tii dastuurka iyo nidaamkii iyo dowligii aynu qaadanayad waa halkeedii anigoo fikirkay munaasabad lagu daahfurayay madarasad lagu xifdinayo qur-aanka kariimka ayaa lagu daahfuray gudaha magaalada Hargeysa wariyahayga cabdiweli yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2014-2015 madarasada alkhaalidiya ee xifdul qur-aanka ayaa maanta xalfad loogu qabtay barxadda weyn ee madarasadaasi waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin maamul waalidiin macalimiin arday iyo marti sharaf kale ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madarasada alkhaalidiya maxamuud aadan xarbi kana warramay marxaladaha kala duwan ay soo martay madarasadani tilmaamayna waxqabadkeeda waxaana hadaladiisi kamid ahaa sida tan goleyda ahayd dugsiyadu maxay ku kala gartaan ardayga marku yimaado dugsiga maxay ku kala duwayeen ardaygii qur-aan loo soo dhigay kaala loo soo dhigay waxaanu baannay markaan baannay aan ogaanay ardayda kaalmaha ugu horreeya gala dugsiyadu inay yihiin ardayda qur-aanka meel fiican ka maraya ama si joogtaa u dhigta taa macnaheedu waxa weeyaan ardaygu akhlaaqiyan buu dhismayaa maskaxiyan buu dhismayaa waxa uu dhismayaa oo kale bimacna aqoontiisu way u furmaysaa qur-aanka markuu dhigto wuu ka duwayaa ardaygaan qur-aanka dhigan wuu ka muuqdaa wuu ka bilicroonyahay waxaan odhanayaa waalidka waynu aragnaa maanta midhahaayna hor yaalla midhahaasi keligood haddayn siidayna socon maayaan waxay ku soconayaan waxa weeyaan dhinaca kalena waxaana ka maqnay in arday ay da-doodu aada u yar tahay sidaad arkaysaana soo bandhigay nashidooyin gabayo iyo waxay ka barteen madarasadaasi aroortii imanka lasoo toosayo maxaa la odhanayaa waxa kaloo halkaasi ka hadlay maamulka hay-adda Al-Huda Cabdikariin Axmed Muxamed iyo Sheekh Ibraahim Ismaaciil oo iska daba hadlay ayaa waana wacyigelin iyo dardaarin u jeediyey waalidka ubadkan dhalay iyo maamulka macalimiinta iyo ardayda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan kula dhiirigelinayno kagana war haynayno madarasada ubadkii keenteen waxaa madarasadii ardaydii ku soo celisay kama kulaad la dul istaagi doonaa saddex macalin buu leeyahay macalimaha macalinka rasmiga ah walaalayaal maanta aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay xaafada ummadda marka ilaahay u naxariisanayo calaamadaha ka muuqda marka masaa'ib iyo balaaya kusoo socotana calaamado kaley leedahay naxariista ilaahay markuu naxariisanayo gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka laga dhisan iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay imtixaanaadkiina soo dhaafay cabdiweli yuusuf bulsha tv hargeysa
maamulka dugsiga Shamsuddin ee magaalada Hargeysa oo si diiran loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Hargeysa. Waxa maanta si ballaaran magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyay maamulaha guud ee dugsiyada Shamsuddin. Maamul Cabdisamad Axmed Ducaale oo soo agadhigtay goorsheegta Afrikada Bari markii ay tilmaamaysay 6:00 subaxnimo garoonka caalamiga ah ee Kigali International Airport. Waxa si ballaaran halkaasii ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta macallimiinta ardayda dugsigaasi Shamsuddin. Mudane Cabdisamad waxa uu noo sheegay inuu dalka dibadiisa ku maqnaa muddo kooban. Sidaad arkaysaanba waxa halkaasii kulamo kala duwan oo heer caalami ah uu kula yeeshay mas'uuliyiinta sare ee dalkaasi Turkiga. Ugu dambeyntii waxa loo soo gelbiyay dhinaca iyo dugsiga Shamsuddin. Guntii gabagabadii waxa uu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo kulanka layeeshay xafiiskiisa uu ku leeyahay dugsiga dhexdiisa ayaa waxa warbixin kooban naga siiyay safarkiisa sheekha ee uu ku joogay dalka Turkiga. Waxaan hadaladiisa kamid ahaa sida tan: waxaan ka tagay halkan isniinta hadda la soo dhaafay isniintii, waxaan safar shaqo u tagay wadanka Turkiga. Halkaasi oo muhiimadda ugu weyn aan u baxnay ay ahayd in aan u raadino maxaan ku raadayay jaamacadaha iyo iskuulada ka jira wadanka Turkiga si aan ula walaalowno oo ay nooga caawiyaan logistically, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay qalabba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha waanu gaadhnay. Waxaanu tagnay maalintii 3 la soo dhaafay, bishu ay ahayd 8:20 bishii koowaad. Runtii waxaanu ka helay oo meeshaana lagu qaabilay qabuul ama qaabilaad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ahayn wafdi, waxaanana qaabilay jaamacadda ugu weyn wadanka Turkiga marka la yiraahdo jaamacadda labaad, jaamacadda la yiraahdo Suleiman Demirel University. Jaamacaddaasi markaanu wada fadhiisanay oo aanu wada hadalay tooriskii ay noo sameeyeen kadib, waxa ay noo suurta geliyeen ujeedkii ugu weynaa ee aanu u baxnay ee ahaa inaanu la walaalowno ama aanu la mataanowno. Heshiiskii mataanayntana waanu soo kala saxeexanay, waxayna noo ballan qaadeen haddii Ilaahay idmo inay noo soo diri doonaan macallimiin, waliba bishan hadda inagu soo fool leh ee March inay macallimiin noo soo diri doonaan. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa. Dadweynaha deegaanka Dil ee gobolka Awdal ayaa iyaguna walaac ka muujiyay cudur ay sheegeen inuu ku dhacay xoolaha oo ka dilacay deegaankaasi. Wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharb yare ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa. Degmada Dil oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa dhawaan waxaa ka dilacay cudur. Cudurkaasi oo ku dhacay xoolaha, dadka deegaankaasi ayaa sheegay inuu cudurkan ay dirtay ay u dhinteen xoolo badan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cudurkan ku dhacay xoolaha ay garaneen waxa uu yahay iyo weliba xagga uu ka yimid iyagoo carabka ku dhuftay inuu weli ay soo gaarin dadka arrimahaasi ku shuqul lahaa. Haddaba dadka deegaankaasi degmada Dila waa arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana wax diladoodii ka mid ahaa. waxa weeye horta xanuun baa ku dhacay muddo 7 maalmood xerada kamay dhex jiray. 7 kadib imika way yar kacdaan, laakiin waxba cuntadeed waxaytaa afka lugaha meel walba way goday. Dareer badanna way leedahay carabka ilaa guusaha ilaa intaasi waa xanuun aad ayaa ku dhacay lugaha, xitaa safan baa ka dilacay. markaa imika xoolihii sidii way yar dhamaan oo way rooyiin, wax badanna way ku tegeen oo adhi iyo loobalay. waxaa halkaa sheegayaa in dadka xoolihii ay ka dhamaadeen, markaa xanuun ayaa ka dilaacay. marka xoolaha afka ka dhacay waxaa ka cadiya ilaa yar ma qashina way ka dhamaadeen, markay caanaha shaqaan bay marayaan. yaa xooluhu sii tarana waa maqasha yar, waxaa la wixii wada xoolaha ka wadeen. wax talaala meesha may wax talaala ma maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha wax caawiya iyo dowladda Soomaaliya? waxaan ugu baaqayaa in dadka miyiga ee xoolaha wata in talaal la soo gaaro dadka xoolihii, loodii iyo arigii. yaa arigana wax u dhacay sasabon
wadana ku dhaaya abuu kan ku dhaaya gaadiyan loo ku sigla khaasayo yaa loona ku dhicin ma jirtay ee waxaan hay'adaha soo furay codsanaynaa in magalaysan laga soo gaaro allah allah dhaqsaa dhaqsaa inay nala soo gaadaan baa kan jeedin ilaahayna ilaahayna ha waafajin oo cudur nagaga dhacay markaa xoolo way naga daateen aniga waxay dhintay sacir maan dee fiiraba dhintay sicii u qulay dee reerkoo ku noolaa markaa waxaan u baahanahay in naloo keeno dawooyin tayale oo wax loo qabta oo xoolo marku cudur naga dhacan dee aan kuxudo markaa waxu qabta dawaa sidaa awgeed markaa waxaan hay-adaha caalamiga ka doonanaa inay loo keenaan dawo tayale waxaa lahaa afar neef oo lo'a afartii neef waxay ka dhintay saddex si kastaba ahaatee cudurkan xoolaha ee ka dilaacay degmada dil ee ka dhisan gobolkani awdal iyo bulshada deegaankaasi ay walaac weyn ay ka muujiyeen oo sheegeen inay ka baqeen cudurkaasi uu faafo isla markaana uu gaadho xoolaha kale iyagoo markaasina baaq dheer u diray wasaaradda xanaanada xoolaha hay-adaha arrimahan ka shaqeeya inay soo gaadhaan degmada dil oo sheegeen inay u baahan yihiin gurmad si loo badbaadiyo xoolaha kale wararka gobolada naga soo gaaraya ayaa ugu weyn waxay sheegayaan olole si heer sare ah loo soo hagaajimay oo soo hagaajimay naadiga sare ee gobolka Hawd ka ciyaara FC Hawd ayaa waxa ku weelinayay ololaha nadaafadeed ee maanta ka fuliyay qaybo ka tirsan degmada Baligubale xilibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baligubale iyo xukayaha fulinta dawladda oo Saad Dikirin Cabdiraxmaan Madar oo halkaasii dhalinyartaasi si balaadhan ugu mahadnaqay qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen nadaafadaas intan ka sii laban laaba bilicdi magaaladeenu ka shaqaynaa dhowaan wadooyinkaynu furaynaa tinka laga gurayaa waxaan ku yidhi wax allaala wixiinoo xun waynu ka fogaanaynaa magaaladeennana waynu ka tirtiraynaa maamul degma ahaan maanta anaa ka jooga maayarkiiyo ku-xigeenkaba hawl shaqay ugu maqanyan caasimadda waxaan anugu ballan qaadayaa inaan sidii horena dil la shaqayn jiray boqolkiiba boqolaan sii laban laabo waad mahadsantiin boqolkiiba boqol iyo dhallinyaradii tiimkii u ciyaaray dowladda hoose aad iyo aad bay u mahadsiin maanta ay u qorsheeyeen sanitationka in xashiishka magaalada laga gubo gobolka Hawd xaruntiisa Baligubadle waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in arrinkaasi soo qabanqaabiyeen annaguna aanu ku barbar taagna aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa kuna mahadnaqaynaa dhalinyaro ahaan hawshan aad iska xil saarteen aad garateen iyadoo aan wax cidahoo ayn hawshan idiin dirtay oo kale aanay jirin ugu dambeysay waxay noqon doontaa insha allah bismillah kariim dadka naadiyasha kalena waxaan noqon doonaa magacaanba hormuud aad iyo aad hortabarka hore waxaan u salaamayaa in xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose ee nagala soo qayb galay ololaha nadaafadeed in maanta ka fulinno degmada gobolkeena iyo degmada Baligubadle annagoo ah kooxda FC Hawd waxaanu aad iyo aad maanta aanu bilownay aanu horena u wadi doonaa horumarka aanu doonayna inaanu ka qabanno degmada qaybaha nadaafadda iyo weliba wacyigelin kale oo aanu ka samayn doono iskuullada iyo meelo kaleoo badan ayaanu aad iyo aad ugu hor ugu hamuu mooyinahay inaanu waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay xildhibaanada Cali Cismaan iyo Aadan Cali oo ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay bulshada mujtamac ahaan iyo ka degmahaanba Xamse Cali Xuseen Xamse Deeq Telefishka Caalamiga ee Bulsha TV Baligubadle qarax miino ayaa maanta ka dhacay xaafada October ee magaalada Burco qaraxan ayaa waxa waxyeelo u geystay xoolo kaag dhawaaga gaarka uu ka kacay qaraxaasi waxaana goobtaasi gaaray laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo waliba xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Buddhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco mid ka mid ah laanta miinooyinka iyo walxaha qarxa oo ka hadlay goobtaas ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxani maanta ka dhacay xaafada October isagoona bulshada reer Burco baaq ayay galeen oo ku aadan walxaha qarxa uu jiray iyaguna xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Buddhi iyo gudoomiyaha xaafada October oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in walxaha qarxa ay dhibaato ku hayaan dadweynaha xaafadani October ee magaalada Burco waan gaarsiiyey laakiin waxa ayaan daraa inaan ciddii hawshan lahayd ama ka shaqaynayso hay'adan leeyahay Halo Trust inaanay si daacad ah uga shaqeyn dowladaha ku dhaqan xaafadaasi Octoberna waxay cambaar dusha kaga tuureen hay'adda Halo Trust oo sheegtay in goobahaasi ay markii hore ka soo shaqeeyeen Cabdi Amin Cabdullaahi Maxamed Goobjoog
وراك تلفزيون كما ذا حبنا بولشة تيفي مقالبة برعي حرنتو قبل كاتو قدير وركبوك حرام ايا يغونا وحي كد دلين تدبات قف حدودو لحيسا ودامدا نيجيريا يا كامرون islaamiyiin ta kooxda boko haram ee ka dagaalama waqooyiga dalka nigeria ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen magaalo ku taala xuduuda u dhaxeysa wadamada nigeria iyo cameroon halkaasii oo ay ku dileen ugu yaraan 70 qof wararka ayaa sheegaya in ay dadka ugu galeen guryahoodii iyo masaajidada ay ku sugnayeen ciidamada chad iyo kuwa cameroon ayaa wada hawlgallo ka dhan ah kooxda boko haram iyagoona ka saaray magaalo lagu magacaabo kamburu weerarkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo dawladda gobolku ay bilaabeen dagaalo ka dhan ah kooxda boko haram si kastaba ha ahaatee kooxda boko haram dagaalada ay ka wado gudaha wadanka Nigeria waxa ku geeriyooday 6 sano ee u dambeeyay kumanaan qof gudaha badda wadayaal waxaan intaas ku soo afmeerayna warbixinta gudhiisa ee daafaca duurba naga soo gaaray waadaan oo kale idinkii minay xarunta koobaad ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan warkii la socodsinayaa anigu Sakariya Sudeysia tan iyo intan warkan warka idinku ku leeyahay aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay soo gudbinta warka maanta iyo dhamaantii waxaan ka tagaynaa assalaamu alaykum ورحمة الله وبركاته